والله قفكي هذا ما أنت هو مثلا هو أنتو إيسوق هذا كان كما آمستين أنا ما شاء الله كما آمستين أنا أهان حتى هذو أسأسك حتى قفك وحش يجوا أنا أهان أسهل قادن سين لها waxa maqan waa dukumiinti amba sabarloog dhul oo waliba dadka iskale dawladdu ay uga baahan tahay muhiimna u yihiin dad wanaagsan oo iimaan badan waay dadkan laakiin waxay sidoo kale balan qaadeen inay ku abaalmarin doonaan cidi degdeg ugu keento halka uu ku lumay qaabka uu lumay iyo dhulkaasi meesha uu ku yaalo hooyada ayaan la wadaagi doonto balse waxaan ka codsanayaa hooyadan Soomaaliyeed kurbada aan ka qaadno muuqaalkan u sheer garayno meelo badan aan u gaarsiino soo dhawaada isbitaalka kalkaal iyo qaybta daryeelka daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha qallimadan sameynayna waxa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda stroke daaweynta iyo tacaalista dhiigkarka mar kale ku soo dhawaada isbitaalka kalkaal salaamullaahi calaykum saaxiibayaal soo dhawaada waa mar kale barnaamijkiini baafinta badigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir muuqaalka maanta waxa aan baafinayno waa waxa ka duwan bini aadan dad ma waa dhul waa hanti waa sabarloog isla markaan hooyo Soomaaliyeed ka maqan qalbigana xanuunjiyay sidaa daraadeed muuqaalka share garay Facebook-geena follow soo YouTube subscribe meel ka soo aad nooga xirantaa ku jecelnahay soo dhawahay marka hore magacaaga dhameystiran la kana soo booqatay فاطمة حسن محمد maam Faadimo waxa marti ku tahay barnaamijka baafinta intee degan tahay oo naga soo booqatay waxaan deganahay aniga hadda dharkeen le aad degan tahay waayahay dukumiintiga markuu iga dhumaayana magaalada Qoryoole aan ka imid waxaana rabay dawladana iga dalbato tiri maxaan ku iraahdaa waa inaad ma aragtay dukumiintiga keentid oo waxa weeye wixii la kala bixina wadanka wax iska leh dhulka iyo wax kale lama yaqaan sidaasan ku soo qaaday 79 meeshii aan galiyay ayaa hadda ka soo bixina dukumiinti dhul u ahaa marka oo dukumiintiga guriga u ahaa marka hadaan soo qaatay waa soo baxay waxaan ka imid Qoryoole markaan ka imidaan waxaan istaadiyay waxaan habeenkii ku soo dhaxay Madiina ceelasha subax maalintii waa ka soo tagay 9 saac gabadhan walaashay dhashay aan gurigeeda soo aaday gurigeedaan soo aaday aan imid ma ana xasuusan ma tawin bajaajaan soo qaatay gurigeedaan ku imid waa ku noqday laakiin baabuurka BL aan soo raacay marka hore waxaan imid maxay ahayd meeshii dhigi jiray xawaalihii oo macalin nuur meeshaan imid markaan imid waa ka degay baabuur kalan ka raacay waa ka degay markaan tabakaayo madow markaan tagayna waxaan raacay taxi baashaan mooto gabadha gurigeedaan ku tagay ma fahanto marka maxaan ku iraahdaa ma aanan xasuusan habeenkii waa bariyo waa iska seexday qof daalin baan iska ahaa marka waxaan toobay salaadii subaxeed markaan salaadii u istaagay baan niyadeyda ku soo dhacday markaasaan rasaarka kaale wixii maxay ahayd waa iga maqan yihiin dukumiintigaas aan soo qaado waana maqan yahay ayama saas ahaa gurigan ka raadinay waxba waa la waay guriga ogaan baabuur baa iga soo dhacay kulli wadada iga soo dhacda ma aqaan waa nimid maalintii ma ana fadhiisana jimcee ahayd sabti habeen soo galayeen ahayd waa baxnay waxaan tagnay Shabeelle waa baafinay isla markiiba intaasoo telefoon la soo diray oo leeyahay anaga hayna gorgortan anaga wali jira anaga kan nin baa marka wuxuu yiri anaga haya waan haya mana joogay hada waxaan ku maqanaa wala weynaan ku maqanahay atayib goormaad noo keenay saana imaana waa cid jirna aade ana imaana ila waqtigan aan ku gaarno soo waxa dhuusan ya hadduu ruga sheegay wax kasta waa loo sheegay waa loo sheegay wax uu soo sawaray waxna ma aysan jirin صح خلاص waa iska sugnay aakhir shay waa maanta ahayd saako dhan telefoonkiisa la garaa hadda baabuurka intaan ku soo jirnay taa waan garaacay waa male iga qaban ma marka waxaan weeyeen sadaasaan waxaas iiga maqan yihiin qof muslim ee gacantiisa haday geli lahayd oo maanta uu leeyahay xanuunka ay leedahay alaabtaas wuuna yaqaanaa wuuna og yahay wixina waa ii keeni waa
dukumentiga meesha qiyaas intee aaminsantahay inuu ku lumay wallaahi waxaan hadda aan aaminsana baabuurka BL-ka aan ka soo raacay maxaan ku yiraahdaa ceelasha kiina waa ka degay ma xasuustay yacni inaan la soo degayna ma xasuustay amba caasiga wataaniya waa ka soo degnay mootada meeshaan istaagnay baabuur BL soo fadhiista waan soo raacay waan bakaay madow aan ugu degay xaafad dhexdeedaan u sii socday ma ogtaa gudaha waa markaasaan maxay ahayd aan u malaynaa inaan meesha hataa lomasiin baashi igeysay meesha ma aanan ahayn ilaa mootada hataa kuma jirto saan u malaynaa dukumentiga dhulka yaa ku qornaa aniga magacaaga dhammaystiran noo sheeg oo ku qoran dukumentiga Faaduma Xasan Maxamed Faaduma Xasan Maxamed oo qoran dhulka intuu ku yaalaa wuxuu ku yaalaa suuqa xoolaha ku yaalaa hooyo waxaa dhici karta qof dhulkaas hayay inuu yahay qof raba in abaalgud la siiyo ama uu yahay qof intaa helay si caadi kugu wareejinayo labadaba maxaa dhihi lahayd qofka dukumentiga kugu soo sallimo wallaahi qofkii hadda maanta oo muslim ahoo intuu ii soo qaaday ii keenay kama aamusteen aniga maasha allah kuma aamusteen aniga ahaan hataa hadduu asaga hataa qofka wax sheegan waa aniga ahaana isxilqaadan siin lahaa waayahay ilaahayna ajru ka siin lahayno maalinta noo sheeg ajar ilaahay maalinta uu kaa lumay taariikh ahaan maalinta sabtida weli habeenkeeda sabtida soo jumca le u xisaab yani jumca ka jumca 8 sabti 9 axad 10 isniin 1 3 2 12 maalmood ay maqantaa waayahay cid kasta oo aqoonsata dukumentigaas ama meel ku sheegto waxaan ka codsanaynaa inay kula soo xiriirto oo alaabtaas ay kula raadiso mararka qaar waxaa dhici karto in dad ay hayaan oo weli aysan fiirin amba dadka haya aysan aqoon badan u lahayn laakiin dadkaas waxay u baahan yihiin meel ay kaala soo xiriiraan lambarkaaga noo sheeg nambarkayga waxaa weeye 9 98 26 59 marka la nagu celi 9 haye 98 98 26 59 lambarka shashadan kugu qoraynaa isagaa lagaa soo wacaa sida hadda sheegaysay dad fara badan ku soo wacay oo fake numbers been ku sheegayo tuuga laakiin qofka wuxuu ku dhigi karaa hataa gorgortan day tahay marka hore dukumentiga inuu kuu soo sawiro oo sawirka waxa kugu soo diro oo ku dhigi karaa anaa haye intaas ugu imaanaa laakiin anaa haayo gobol ajira baa raaca u baanahay soo dir waa tuuganimo wala isku dhaca waxyaabaha noocaas oo kala cid kasta oo dhulkaas haysana waxaan ka codsan lahayn si maamada hantideeda iyo dacwada dawladda ugu socoto ay ugu fakato inay kula soo xiriirto oo alaabtaas dukumentiga sabarlog kugu soo hagaajiso wax kale oo intaa dheer oo aanu sheegaysa ma jiro waayo hooyo waxaan rajaynaynaa beenilaa karim inaad soo laabato adigoo faraxsan oo dukumentiga helay ilaahay idinkiis anagana meelo badan weydiinaynaa qof kastoo walaal ah inuu ii soo dhiibo maanta oo ii soo hadiyeeyo oo anigana aan wax kasta aan maxay ahayd aan u quuri karo siin karo waa siina awoodayda ay tahay abaalna aan ugu hayo insha allah annaga waxaan sameynaa marka dukumenti uu yahay marka Facebook iyo YouTube iyo baraha bulshada la soo geliyo ka soko waxaan u dirnaa dalada amba groupka dalaalada dalaalada waxay ka caawinayaan marka dukumentigaas uu gaaro in isla markiiba haddii qof nootaay uu geeyo dhaa sabar loo ganahaya la yiraahdo qofka lahay waa la baafi waa la yaqaanay inta dhig qofka ku abaal marnaaye sababta qaar lacag ku raadinayaan qaarna nootaay geenayaan waxaan maxay yihiin leeyntii sabar loo gaan intaba marka inay garabkaas siiyaan dhul badan hor loo baafin dadkooda badi waa la helaa dhulka la baafiyo kan waxaan rajaynaynaa in la helo been ilaahay karim insha Allah ilaahay idinkiis marka adigana markii aad hesho nasoowac waa helnaa si dadka u dhahan waa la helay aad ma fahmay haysana insha Allah gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo saaxiibo badan oo dalaalada iyo tiimka ah muuqaalka waa soo gaarsiin doonaa balse hooyadan garab la siiyo ha loo dadaalo intaan dib kulmeen ilaahay waxa ka rajaynayaa inuu suurageliyo yoolka riyada rajada hadafka leenahay qalbiyo faraxsan qoys midaysan waad ku maasan daawashadaada